maleeshinka laginay abdalla maaday way markaan mayl fadhiya abdi mayl fadhiya qasim mayl fadhiya nuur mayl fadhiya macalin jaama mayl fadhiya laginay abdalla maaday marka horeenta hordhacdankaas waay kadibna maykii diyaane hal aayad allah ka dhigo hal axaadiid allah ka dhigo iyo waa iska dhahaan kadibna markaas adiga waa ka soo dadkii kala wareejiya insha allahu tacaala acuudu billaahi min ashaydaan rajiim bism illaahi raxmaan raxiim alxamdu lilaahi nacbuduhu wanastaciinuhu wanastakfiruhu wanacuudu billaahi min shuruuri anfusanaa wmin sayi'aati acmaaluna man yahdi allahu falaa mudila lah wman yulid falaa haadiya lah وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم اللهم علمنا بما جهلنا وذكرنا بما نسينا بذكرك وجلالك وكرمك يا أرحم الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا فخذوه قاضلا وما الذي شيغي نهاكم او لسن كريو فانتهو اسكيغا تغا الهي سبحانه وتعالى ميده نبي الله محمد عليه الصلاة والسلام سقصوت آيدا ميلة وحي الهي لهي وحي نبي الله محمد سين لهي مركان رحا ويسين كحاران ويري كحاران تيسما وليسين حلال ويرينا مركان حلال سرا إلا ميلة لجيدي قف مسلم aan dunyada usuroo qof markan oo xurlema sidii gaalad ama u socdo karo ma jir waayo ninka muslimka ee aan dunyada ka kadeedin aakharada iyo markan jir makaan sugnaa ama raaxa ama nimcad kasta may ku sugantay markan aakharada aan dunyada markan ninka muslimka ee waqti kasta may ka kadeysanyay waxyaalada oo xaaraamka ah oo markaan sidii hadda aayadan iyo sheegtay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu safaramay wixii oo xaaraamka ee may kumid ee sidii qamrada ma'asiida iyo wixii dhamad ee iyo markan xaaran ah markan wixii xaaran lakiinka dhigo waa inaa oo adiga kuruugsataa wixii oo markan xalaal lakiin weelo waa in aada xalaalsataa kadib markan hadda annaga maalintan may roobnay maalin sabta ah oo bisha shanaad taariikh labaatan iyo kow iyo roogna marka gabadhaayn iyo garaajaleyooyta iyo ku faraxsanna dhammaantahayna intii haddana siin sheegay dhammaan warkankaa siin sagaabiye markan haddana siin wareejiyo dadkii kala roogan iyo ka hadalaan asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu bismillaahi raxmaan raxiim ama way magacaymayna dhehee qaasim sheekh maxamed cabdallah maanta maku nooliye gobolka ohio city of columbus okay hase ahaatee maanta may kusoo qeybgalay munaasabaddan oo yaalla texas city of amarillo munaasabaddaasoo ah gabadhaan ardayga adeerkan aangay magenii abdalla maadi abdi oo graduwedi graduatekaas oo kagaadati nurse full nurse ah marka kusoo qeyb gali xafladdan macnaha manfikna xaflad oo maaragtaa istutus xaflad cm2 eta ma aha xafladdan antigoyoodhigno sababta may noo kaliftay in ilmoogay kala manan ku noolyan ruugan inay ka fiid gaadan ka fiirsida walaalayna noobiinta maalintii iida graduati high school walmar usuubana laakiin maalintii ii bachelor ama master degree ii gaadatii xafladda loo suubiyey aniina taas oo kala sidii la iinku suubiyo ka dadaaliy inaki fiidgaadan ilmo ayaa noo kalifta inuu nan dhigno sida daraadiye ayaa angeliini jundi badan waqti badan darash badan angeliini taasoo la jeedna kuwaa kaloo iida ka dambeeyan guriga ruugan iyo kuwa la midka ah inaka fiidgaada sida daraadiye aad iyo aad gabar oo asluubtiyey suubsatiyey
جدتي والدينتي قدمبيتي وطريقتي وي ميلان قدمايتي elementary school middle school high school مهداتي وسسيت باتشلر حسيتاتي هدم مركا انا ماي بو انسني سيدي اني شرفتي اني امانو الشرفنا وانت حكرين وموجنو معنا ايا معنا تلقلني ايدنا إذا ما حصلت مني أبتي thank you so much إن ما أنا كفرحسني هو اللي رقبتي إن ما أنت مني بروك تعالى كفرحسني إن كوا كلام ما يرجعي سلاس مسلم مبقى مد كله أنا جا مركي إنه سومالي بانتو لنا أوه برشاد آت يا أكليدنا إن ما لنا جبر يوبيل وسومالي بانتو وهو دلال وأن إني موجودا tan iyo timid ka sii sareeyay inuu soo bino waxbarashada waa muhiim way furaa aan duun ku way aan duunyada hadda una meelinka dambeynta aan duunyi rukna meelinku hoosay kiri geeska afrika uni ku koyni east africa garaas waddan kala jira ma jira may rukni haddana mareykan waddan kala application uu guusdaan america finance uu bahaan dhahana mahayna zip ayaa rukna meel walba uu meeli aad seeton shaqa adag weydiidano meelku weydiiya way shahaada qabtee markana leeya soomaali bantu ilmii ilmogay inta america sheegni iskoola niga nooya ingiriisna ka hadalaya laakiin weli something going on ma ilaa taas shahaada high school aan ka qaadade bisu iskool buugiba nothing America kan lugoyo yan ka ta homeless ee high school la buugi high school dad buugto awqa oo Africa ee wargi ay dikshaani aad iska mid la warehouse oo ay warehouse baas maanta hadii aad la masana associate la dabta 4 years oo aad bachelor dabta ama 8 years oo master aad dabta 10 years oo 12 years whatever aad dilo oo PhD aad dabta iska si dhaafa marka ay had jeer level baa high school nanki associate tabi ko associate tabi ko nanki bachelor tabi ko bachelor nanki ko ay abo tere nanki o degree tabi master tabi ko kasi abo tro habbas en may ba hanne anaga hadi won en jareer marki guta ana ko soqadi wa barashada ini anaga aati aati ka dalno ilmo e hadi anu gisadan amal subiyona mutnan tan o kale imit kasi weet en lo subiyo manasdi ilmo kan ko subuwaru gam marka e sasa de he ma sha Allah ena gabadhu guurayta oo maanta ma aragta daktarnima nurse full ee graduate ya ee that's why you do some ingiriini kuma kala ka gambiya ma ilaahay oo ma sadan iyo sidan ee inni suubiya wixii walaalay ee family ka ee marka ma isin leey anoo qasim sheekh maxamed abdullahi ee maanta munaasabadan amariila oo qoya taas ee may le ena soo gaabsade dad oo dambeey dadaal waan dadaal waan haddii uu neena Soomaali bantu ama jareer dal dadaro ina wax barashada ee aad ayaa ka faraasiin maanta farahay may marooye maalinta an dalad ama maalinta in ku guursaday faraagay dawaay oo kala mid limit ee ayaa dhaw maadaama gabadhii abtigaa adeertan ee oo nurse fluux graduate may si le waada assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh qasim sheekh maxamed abdullah kulum bus oo haayo thank you so much kabaay السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنا مجيء إذا نور حسن بولة. أكون نور دول كتاكسيس خاصة أمري لوك تاكسيس. ما أنت حفلة وحنا كسوق إفدالي مجيني عبدالك وقراتيويسي. ما شاء الله إلى يقير بضع الله سيو. مركي هذا الهور الله صور دمي. مركو حان لين هاي ما أنت أمري لوك حفلة وحنا حفلنا أو law jibaarsan farxad aan soo koobi karin oo dunida ku saabsan marka aqradan ilaahay ay allah nusubiyo ka badana marka macnaad soomaali bantu ku diisha wacan dayaa diisha wacan gowdaan gowdaayn ee waxay ay soo bisi maanta waxaan rabaa qof kastaba si hor loo soo sheego shahaada high school waxay tahay maanta biraatee malaha aniga iyo isku mid waan marka ماشي انا انت شغلين الخوف كيس اسك شغلين ويا لكن ما في سلاح عمل وحكة تختار نيم وحياة بار للصومارو مركا وحالا يا والدين في
inay wax weyn arintood ay ka bedeli doonto marka taasna waxa waaye waxaan rabaa inkastoo hadda annaga dhallinyarada ayna khaasatan soomaali bantu waxbarashadood ay kusoo gaabsan mooso high school canuga high school ba waxaa isku gaaro awooyo soo day lidina isku gaaraa marka high school markii si dhammaysto waxaas mudoyos waxbarashada inu dhammeeyo laakiin kuwa muujood kuwii kuwa marka taasna ay jirana leenahay marka waxaan hola dardaarmayna soomaali bantu meel kasta ay joogto maraykanka gudigiisa marka didaal wacan didaal wacan anaga anaga ba warehouse ay joogtaa shaqadayna wax dheerada ma hayna marka ilmahayna waxaan rabnaa mustaqbalka soo socdo inay tan wax ay ka bedelaan shaqadood ay noqoni warehouse warehouse wax ka weyna shaqadood ilaahay u ka dhigo taasan faatixada oo marinaa marka insha allah marka hadii ilaahay yiraahdo kulli wax waa soo gaabinaynaa kulli qofa iga sii dambeeyo insha allah barasho wanaagsan assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu maalintan sabtada cadda taariikhda ka baaganta 21 bisha shanaad 2022 mayna isku kooynay munaasabadan gabartayna eysintayna ka qalanjabiyooyto magaley cabdalla maaday hambaliyo marka eed iyo markaan ka mahadsante guuli hada deerti marka dadaalkii ada suuqati aad iyo aad ka mahadsante marka wana mudunta markaan inaa xaflad tan amal la keendhiko maadaama ada nagati markaan neers medicine walka barati markaan sidii una ogno reer goleedka sidaas buu awgii waxbarashada kaliidudooy marka sidii abooka qaasim oobisu sheegi ninka markii saan amal lagdo ina xaflad nooca amal lan dhigo wahi us heedis jirsinka daysidan markaan dadaalka aad iyo aad aan ka faraxsanne markii u nacano waalidiinta markaan dadaalkan meel ka sii wad maykii rajeeyane ina ada markaan PhD qaadato markaan ilaa jaamacad sare came to Amarillo, Texas today for my beautiful sister. She came a long ways. We're gathered up together here for she got her nursing degrees. We're very happy. Welcome to all the support she had, family and friends, especially her mom and dad. We are very grateful for them. She came a long ways. We are really proud. We don't even know what to say. We don't even know what to say today. Today is like when we was first born or when we first got married and when we first had our firstborn. First takes me back to memory when I first had my first kid, mashallah. Today I'm here just I'm gonna be interviewing my sister and ask her a couple questions. And obviously, she's very, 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 very excited and grateful that we did this little celebration for her, you know, just to show her some love and to let the other kids that are at the house, you know, to put some sense into her head, into their head, saying, oh, our brother, our uncles, and our father, and our mother did this for my sister, so, we want them to put that in their head so that way when their time comes we can either do a bigger one or same as we're doing today. Welcome, we're in Amarillo, Texas. Just gonna be doing a little interview for my sister. Her name is welcome guys, welcome. And I say hi to everybody in the world. Salami sagiri kawir salami, mashallah. Everybody, I mean everybody in the world, Africa, America, wherever you at, assalamu alaikum, someday, mashallah. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. My name is Megan Abdelhamadi, and today is my graduation. And I am honored to be here with my uncles, my brothers, and my father. I appreciate them for everything they helped me with to be at this point. And I'm very happy to be here, and I'm going to be answering some questions. So, you came a long way, sister, since elementary. Like, what got you, who encouraged you, and I know it's tough, you know. What gave you the mindset of this? What gave you the mindset, sister, answer, from kindergarten all the way throughout your kindergarten, you know, pre-K, elementary, middle school, high school, throughout your college. We're very proud, so. So what got me here is that I want to help people. I always wanted to help people, and then so I told myself, how can I help somebody? So I went into nursing because there's a lot of people, you know, a lot of small volunteers. We go to the hospital, and then the nurses or the doctors, they don't understand us, like what we're talking about, what we're meeting, and then and our care is like really. So I'm like, I can make a change by becoming a nurse and then, be out there advocating for the, someone about to also like other immigrants by translating and letting them know how healthcare works and how they do medicine and all of that. So basically, to just, verify and let the world know, so what you're telling me is you are doing did this, you pushed yourself all the way throughout elementary, pre-K, all through this to just help your community, basically. That's what you're telling me. Yeah, that's it. And I understand there's a lot of Bantu mothers, Somali Bantu mothers, especially us immigrants who came from Africa, we never expected this to happen, and they don't speak a lot of English, and we are very grateful. They are very grateful. I'm happy you are doing that. They're gonna understand what's the difference between Africa and America. Now they're gonna really understand because I've been to the hospital a couple of times and it's I walk in and there's somebody like they don't speak English but they have an appointment and they're trying to explain, the doctor's trying to explain something to them and they don't know what the doctor's saying. It's either, let us call, we're gonna call a Somali to translate. And some of our Somali Bantu parents, they don't speak good Somali. And they don't speak good Somali. They just say yes, but they don't know what they're saying yes to. So I am really, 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 really grateful and thankful you doing that for the community. May Allah bless you and give you a long life to live. It's a big move that you made. Yes, it was a very hard move because I graduated high school about 4 years ago and I had to take the entrance exam. I didn't know what college was. My parents didn't help me because they never went to college. So I figured everything out. And after I figured out college, I had to figure out how to do nursing and then I went to nursing and learned that there's a lot of cultural differences. Americans, they don't understand the Somali culture. Even though we've been in America since 2004, 2003, they don't understand Somali. They don't understand how, when a baby's born, they have to be 40 days in the house, with an evil eye, and stuff like that. So when I was in my clinicals and nursing at the hospital, I just told them, hey, things are done this way because of, our culture, and they understood it. And then, I told them about, the praying part, how we can't miss our prayers. And it was just more of, they didn't have more cultural competency. And then right now, during the school time, they teach you about the cultural competency. They teach you about not eating pork, having, your patient has to pray. They teach you about, the Somali mothers and how they like to have the, the mishara in their hospital room instead of the American food. So, the nurses, right now, they're more understanding and they understand that, that appointment is not really a big deal in our culture. We're not, in America, it seems like time, you have an appointment, you gotta come at this time.
But in our culture, it's like we're not time oriented. So that's like another thing, you know, I told him about. So in my Amarillo community, a lot of the nurses, they did not know some of the stuff. So I told him about it, and they're like really grateful for that. So I made a difference with that being said. And I'm still making a difference. That's good. That's good. Basically what you are trying to just understand a little bit, what are you trying to tell me is you're trying to get what your parents brought back from home to America, and then with the American, you're trying to bring a little mixture and just try to get to understand each other. Yes. So you have to be in the same page. Yeah, just like very much understanding, and also they can respect us as a people, and then we can get the care we deserve. Because a lot of people, like in the community, they get misdiagnosed or like they get, you know, misunderstood because they just don't know. And then having somebody, you know, helping, you know, having somebody advocate for them, it will like let the community know, and the doctors and the nurses, anybody, know that like, hey, you know, I'm able to treat this patient because I understand their cultural background. Okay. So when you were, like, as you was going to school, were your parents waking you up, or were you waking up by yourself? And were they, you know, how appreciated are you? Were they, you know, right, did you ever have right situation or any of that? Tell me how was that? I could not have made it this far without my parents. My dad, he would work until 4 a.m. and then wake up 6 in the morning to, like, take us to school. Like, he would be tired. He would have, like, 2 or 3 hours of sleep. And he would tell us, you know, school is very important, you know, this is your future. And then, you know, we didn't understand it back then. But now, as I get older, I understand that, you know, with the going to school, like, you have more opportunity. Like, you're able to buy a house, buy a car. And, you know, that difference was made because, you know, I was like, you know, I had parents who took me to school, who taught me that school is important, education, everything. Like, they just told me every day, even though it was annoying, they told us, like, hey, go to school, you're gonna, you know, you won't regret going to school, just keep going. And then that's what I did, and here I am. So when, how grateful are you today? How grateful are you? Because I know you wasn't, you know, working while you was going to school. Who was buying all your materials, like deodorant, toothbrush, soap, lotion, all that? Who was doing all that, the support? Who was supporting you? My parents, they helped with getting me, you know, money would be tight sometimes, you know, going to school is very hard, full time. And then, so I would ask them for a little help, so they helped me in areas that I couldn't help myself. And then, you know, that's just like that support, that extra support, just like even buying a deodorant, it means a whole lot. And so a lot of the times, 1,000. Mashallah. Try your best until my rabbi and Indian the Karato master degree. Your my rabbi mana in a Karato mana in a bachelor degree, PhD. I mean, PhD. A year rabbi, intergrado. What brush than an easy way, I mean, hard way, and then easy way. Other word, Gusti, Ilmadaloid, Shaday Sudoit, a Yoha Bradkart. Hadi at the Sido and Master Ta, master degree at the Sido. A week, 3 days. Each day, 2 hours or 3 hours, whatever. What is the problem? Why did my class have a master degree in government? The dairy, the job. They are at the DRS. I have a PhD, they are at the DRS. Easy. Because, for example, another had
والدين تيسنسين دلين وين وانت سينشين هاي هدي ولا فكروا تبقى فيرونه شري مالنتي إني هقدر وين يكون نوريني أو بعها لي دقنايني أو إيفو دقنايني يا ولي بنين عرفون تني قصوت يا مريوي شري ترى بنت أو last year or like 2 year ago مريكا بقوي أملا مريز لكن مالنتي مريكا ورسو قلني إلا أي حد دلس كفيريو وقت بدو for example أنا مالنتي كنت جاي إيشمون فرجينيا مايا كنت منك أي شغلة يلمو على سيدو ولوي ما few month or few year مايا لاسه ما استطاع فريد ديارك مرك مايك كين دعاي أمدوني أبرك يبو دعاي وأخبرشتك يبو دعاي لنا أولادك يبو دعاي قول وناقصم أو عن عيك يبو دعاي لا يبيك بري حدي أن أبتغي لكن بلن ما يسوي بياس إخدارة إني وأخبرشتك كنتينيو كنكتو بتاع قدافنا أبتغي حدي أنا كين دعاي مايك ليه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Kerana sulit hadal kerana maksud kami mempatiin malam tamai mempatiin hafalan dan neum walba mungkin terpatiin atau sukuranti atau sukuwa dan mungkin korent neum walba wahi atau maskan dis ama idea sih eh ina asal mungkin kehadalo mar ma alam ma hadal ke furonya of kastim furonya mungkin terpatiin ke korent ina mungkin Abdullah Madi ya malam tan hafalan dia mempatiin iyo ka dhalatay ka xootiga dhagax leey oo ku barbaarti magaalada wadanka mareekanka magaalada Amarillo Texas kadib markaan maysiin leeyahay qof kasta oo ilmu ah oo walbarasho ka jir horta ina ka saxanuunto waxa way horta jir walwal soo hiida jirna wal isheed hadda wan wehi sheega karna maywa dadka oo dhalinyarada ah oo wal baradooyan ina horta wal barashadiyo had iyo jeer kordhiya waayo wal barashadu waxa way iyoonay wal barasho la'aan meesha ayeena minin mudda ah iyoonay minin aftiin ah minankii oo aftiinka ah iyo aan dunyadu ku noore aqaradana ku noore medicine baanya marka dadka oo wal baradooy oo dhalinyarada ah ina wal baraan dadka dhamaan way baahin dhalinyarada la kali leen ka saabsan waxa way markan aan duunyo adii la qaday aan duunyo meel ku dhow yahay markii oo afjeed la qad la fisiro waa shay too shay too oo meerka ah meer wal oo dhamaaday may waa aqara intii aan duunyada la roog meel fagooye mustaqbalka ina markasta bal adkee ninka nuur ya ina adkeeyo ninka marka fayajir shay ina adkeeyo markasta indayto marka maalkan oo hada shaqada aad ahay kan dayto ilaa aan duunyada may dhahayna dadka markan hore u biinto may waqtigaas aad taagintu ma hadda badiga taaginta tii aad wal barashada aad yarta oo laayac ka dhigto horta ma jirtee marka shalaayti jirto adduunyaduna saas way aakharadna saas way marka aakharay adduunyadu marka walka shan doon ma jirto hadii adduunyadu aad naga to marka gaabsato ilaa aad ka gaabso maasale aakharadna saas oo kala hadii aakharta gaabsato marka aad ka gaadi dheereysato marka aad ka dheereysaas maysiin doon faqooye wal barashada meel kasta meeshi ruugtan afrika ruug ama amerika ruug maysiin ka dadaale ama siin sheego fadee ina idinku wal baratan kadibna marka maylan baahan yahay unugii oo wal baradooy horta ina lahaado edeb iyo asluub iyo sharaf markii oo qofka meelan deeroy may ka deeray edeb iyo ka deeri qof haddii edeb daranyi marka xaraam isu diira waa ina waalidka qofka dambeeya ilaahu ilaahi subxaanahu wa tacaala qur'aanku may ka dhahay wawasaynaa linsaana biwaalidihi ixsaana wawasaynaa maysiin dadaale mayna ilaahi biwaalidayhi lamadin waalid marka lamada waalid ay laga jeeday aawka iyo aada kasoo ma laga jeeday aawka wixii ka dhaladii dhammaan adeera ka jir meelasay adeerkii inaya ka jirta wixii oo fasalajay aawka ay dhammaan marka aadan ma laga jeeday marka abti iyo wixii lamada dhan hawar yar kulli marka ma la dhahay marka ay lamaas waalid siin dirdaarimi ina ihsaan u falan intana ma yaale marka adiga inta dii inaan ku biinado marka hadina waalid lan ahsan faraayna taas waxa way anaga diintayna ma qasaraysanta diintayna may ka saraysanta ina ninka oo aad ka dhali aan dunyadana marka ahsan falo aakharna ahsan falo hadii aan dunyad ahsan fal wayto aakharna ahsan fal wayto may naga tii marka aad nin un duaysanayn dadka fiiri hor u fiiri hor gadaalna fiiri dadka hadda sharciyan haddana arwayta aan dunyada la roogo aan dunyada sidii ka arwayta may nin may jira iska habaabsan oo afar labaatan kan tan sax isku rooro oo walba qabadayn
وتاس وحواي نينجا دروي ميل هيد كفيري من كاسي ميل لك هاي لدا حوارت كي شوي جيتش كاسو نن وحواي ما تمير اس كفادي قال جيس كايس اس كدغي هاتين كسات مليون كسات معرض الدات انسان كان روروي ولن ما هاي كان فدي مركا واكو مركا ولا هاي ما يتنغوي دع او والدين والدك وانا لك دعاء سدا حدي الدنيا برو يو حدي اخره برو marka hadii oo waalidka dhato anaga walba mid in gajir ana dhato oo aan marka aan duunin leeyo kuway shaqay sida dadto marka taas waa way eeda la qofay mar li fadoo marka stebo ina waalidka heejin deeyto waalidka ina salaanto waaqi bariyo ina salaanto haddana wehi hadda socodo waayaalka anaga sheegay wal jirma taas ay may kuway te marka aakhir zaman qadul roog waayaalka hadda socodo wal hadaay oo ulumada hor ahaan la sheegay يا كساب سيم واي آخر الزمان كا انتي لندرنا عن دنيا ده مركان نبي عليه الصلاة والسلام يا لوراي سيدي مل ده آخر الزمان هدي لندر وسلك وقاعد اللي ورد مركان كوارن تبين لي دول كمركان بركة ده كقاعد هداي الدنيا ده مي هاي تي مركان دي حال بست فلو بست دي فلو كريجي مقوي كار هدن ميا كا دراو فراس وال مكين دراو كوب لك سباي مل ده آخر الزمان مل كوقاعد كار هدن aakhir zaman mail kugaad lay markan hadii oo aragta markan lo iyo geel iyo iran iska jira isla daawayaan hadii aragta aakhir zaman roota lay aakhir zaman ki markan hore ma ahaay markan lo la daagay tibis geelna geel la daagay iranna iran la daagay hadii isla ayay dadka dhan isla ayay aakhir zaman iyo markan ku tusay taas tii kale tii sidaa mail kale aakhir zaman ka may aragaas markan weel iyo waalid weel iyo waalid marka weel la ka absadaw ay ka absadoy waalidki dad dal yak absadoy ay ka absadoy marka weel kala ka absadoy ba hada la taagay marka hada tii oo weel ka ila kooda dhato marka adiga absi ka jir taas waxa way aakhir zaman ku soo yid michael ku soo yid marka aakhir zaman naara bil ant oo laqab u biinka mayl ka sheegi aakhir zaman hadii la deero ina bil ant xishmeed la ka qaadaw hal magal ama lama magal meel roog bilaanta markii aan dunyada ugu ahaydi musamar jirna ama ninka ku fadhay dilto meel isku dhowi ama war ku dhowi markii aad ee bilaad misaada jirna ku wareegsan jirtay hadda marka may jirtay marka magal ku meel inta badan ya bilaad dhex maraas marka may ku soo yidhi aakhir zaman marka taas ay waxa way horta walla si sheegi oo la aragi ya kumaday michael si nin dambay hadii ilaahay oo ninki ilaahay deersiyo andunyi gadoom marka may nin ka sheegay sidii qolmada nin sheegti saddex shay hadii si aragta andunyi gadoom si ishaayta may kumate jasiirada arabta iyo irid meel ku soo booy iyo meel irid iyo jasiirada meel hadii aragta oo arabta ama go green iyo aragta bas la andunyi dawaya ko dhamaati marka taas ay marka waqo nin qoloba xafladan ku faydaysido wal arbihii ka dheebta ilaan dadkii inta roogan dhammaan dad macquul gal oo wax garad ee way sidii sheekh nuur buulya ka jir markii sidii macalin jaama ka jir markii oo qaasim sheekh maxamed ka jir sidii cabdi axmed ka jir iyo wixii ilmiday dhammaanba marka may kal sii sheekh fadooye ninka la dhahaaw sheekh maxamed abdalla sheekho ninkaas waa way ninkii oo dhisi oo gurubka hadda oo xafladan lagu sugay oo la fadhay ninkii mininkaasay dhisi waay oo marka lankasaw haaji sheekh maxamed ama haaji shamad wixii baa lankasto ama sheekh maxamed abdalla ninkaas waxa waay nin oo may nagaday gurigii ku dhisi oo future lahaadi ama mustaqbal danna ka deeri nagati waxa waay ninkii guri dhiso ilaahay ajarshan waa ko kulligaan isla ka saar sidii oo qaabshay aan ka tan barko guru kisu oo guru asta ku waro ajar ya ilaahay ka siya fi dunya wal aakhir markanta san ko beey wi kala ta yi ga dambey oo walaala xay fadhiyan wi ka darsadaan ka darsadaan ka dibno aflaat is gaabiyan insha Allah ta'ala min Allah kareem assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaykum assalam wa rahmatullahi ta'ala marlamay anis ka nagadi كلي دتك جريرت حق عقونت ايد ايد من كيرت مرك مغني ددالك يهد ود ددال فايل وي ميكل هداي وربهينتي هداي كهلمامي انا نقدر الربع مرك معلوم معلومة كمت ايه انانا اپوينتمنت ودي مرك اسبتالها اسبتال كمت ايه امريلو markii gabar gabartayna at isdaabili oo markaa
waiting room kali gari oo in shudwayti marka wali daawa ahay in shanti inaga waday marka aati aadan kafaray marka dadaalka marka dadaal la soo qab kormade aati ay aawda sangarin marka may ka dhay qoftas marka buush kare marka dadaal ii hadda wada dadaal aati aad u faylin way marka aqoontana anaga reer goleed markii ana eddi eedanay ka yarta lan baahayni xagga caafimaadka inaad dadninka jiraado xagga siyaasadda inaad dadninka jiraado xagga cayaaraha inaad dadninka jiraado meel walba inaad dadkiinka jiraado walbarasho la-aan aftiin la-aan wa marka maanta gabar gabadhayna ka mid ah inaa medicineka walka barato oo markaa nursing satisfied nursing noqoto aad i aad wallanka faraha way musuqkoob korno markaa unagoo markaa aroos kaloo in amal way markaa faraha dee wal musuqkoob korno eh markaa dhalooka kalena markaa tusaale example ah nagadaasa markaa meel walba reer goleed roog inaan jireer roog good example ah nagadaas iyo generationkii ii ka dambeeyay kadaaliya roogana markaa example ah nagata marka arrin aad iyo aad lanka faraha way marka isbitaalada ka mid ah amarino roogta waana markaa dadka si failing dabloid haddii aadaad isbitaalka seeto si failing dabloid maalin maalimaha ka mid ah dhinaan jay iyo markaa waiting roomka la igari markii gabartay ka mid ah inaankay ka mid ah iyo nkooy si dhowaay aad iyo aadaan ka faray marka maalintaas toos isbitaalka iska bay markaa manishoo sokadhii marka aqoonta inaa la sii wado way marka walii hadda kadib walii dhegansadaaw youtube-ka aragaaw snapchat-ka aragaaw twitter may dhahayaan so tiktok inaa ka daysadan way markaa education walku muhiimsan ya mal waxbarashada marka bees hataa wala ka jeeda mal laakiin walbarashada muhiim way maay markaa aad iyo aad aan ku faraxsanne maalintan oo sabtada ah graduationkan unu roogno markaa aqoontana sii badso sidii abtiga qaasan ka dhay sii wad intanka qaato marka aqoonta dhib badanta markaa walbadanaa kasa mare laakiin ada dadaal meel iad hadda roogta level kii roogta level muhiim way kasii dareer ila p h d ka deerto oo la sii wad markaa kiin ducayni markaa ducaysunta assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu shirkano soo xira markaa insha allah waa intan kusoo gabaabgoobeyna markaa macalinkoo noo duceynaysaa insha allah haddii ilaahi